magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta waxa ka dhacay munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nabigeena Muhammad naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabiyay culimada ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. munaasabadan ayaa ahayd mid aad u qurux badan, isla markaana culimada oo xadiraynaya ayaa ku soo wareegay afarta xaafad ee magaalada Beledweyne, kadibna culimada ayaa isugu tagay garoonka weyn ee loo yaqaan Jayga. ugu horreyn culimada ayaa ku soo jeediyay muxaadarooyin taabanaya dhan walba oo ay ku tilmaamayeen weyneynta nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam. Waraa walmasaakiin waa bisha siirada rasuulkii ammaantiisa, waa birta bisha looga caraysiyo gaalada iyo munaafiqiinta iyo wasadaajiimaha iyo raacooda. ونحن نستحسن بما استحسن به النبي صلى الله عليه وسلم أنه نوحى ونجسنين وعي رسولك إله ونجسن قوله وفعله ورضا. أسألك موليدك ومحمود وي أسأل كيس عمل المولود محمود وي وأنا لك الثوابين يا نكي سمير لا آميني أمن الاعتقادي مولدك رسولك عليه الصلاة والسلام يا سيرتي سيبقى كيسو ضدك الله صبرني والله إنها تهي شعيرة من شعائر أني أتنا النبي صلى الله عليه وسلم النبي قد أنا شديسة من أعظم قرباتك قرابة دواشة وحلوة دواشة من تكون دواشة محا أنا قمت نبي لنا قلت وصلى وصلى يسعى مدنا محانوة إلي إليه سبحانه وتعالى وعلي وكانوا يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به نبي رسول الله صلى الله عليه وسلم لسوا صارينة كوي قلت وصلى جراد ما يكون كفريان ugu dambeyn agaasimayaalka qabanqaabada weyneynta dhalashada nabigeena Muxamed sallallahu calayhi wasallam ayaa baaq u diray dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, waxayna tilmaameen in ay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Cismaan Jawaari uu ballanqaad u sameeyey ayaga oona tilmaamaya in laga dhigi doono maalin weyn. Abdullahi Maxamed Cali ayaana sidaasi u sheegay Cali Salaad oo dhashay inta ka dhaxayso halkaan anoo ka faa'iideysanay warbaahinta caalamiga ah ee naga qayb qaadanaysay intifaalkan qaaliga ah. anoo ka faa'iideysanay waxaan halkaan ku jeedinayaa mowduuc yar oo ku saabsan qabanqaabadaas oo aan uga hadlayo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. ayaa dhexdaasa waxaa dhacday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari inuu yiraahday maalinta mawlidka waxaan ka dhigaynaa maalmaha qaranka Soomaaliyeed, maalin ka mid aan ka dhigaynaa. waan ku faraxnay. haddana waxaan ka doonaynaa guddoomiyaha cusub inuu maalin ninkaas guddoomiyihii hore warkii uu yiray inuu noo hirgeliyo ay dowladda miisaaniyad gooni ah ay ku bixiso barnaamijkaas bisha mawlidka nabiga Cali salaatu wasalaam. سلام عليكم. تلفزيون عالمي استار تي في مقاله بلغوي.